waxaa la rag abeesa kala goostay ninna mid cadmacaan ma qaadanin marka ragu abeesa kala goosteene qofna cadmacaan ma qaadanaye dagaalka nalka dhaafo doorasho ha la aado ra-iisul wasaare hawshiisa sii wato barnaamijka maanta halkan isugu nimid waa taageeridda haweenka degan gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha injineer maxamed xuseen rooble oo ahaa halhayskiisii maya afgembi ha doorasho ra-iisul wasaaruhu waxaa loo igmaday oo madaxweynihii horeeto maxamed cabdulaahi farmaajo oo madaxweynihii horeeto maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku wareejiyey xilka amniga iyo doorashooyinka si uu usii daadihiyo waxaa dhacday caqabado tiro badan ka hor yimid ra-iisul wasaaraha awooddii oo la wiiqay dhaqankii maamul goboleedadii oo sameeyey awood saayid ah caqabado tiro badan markuu arkay ra-iisul wasaaraha dhibka jiro ayuu wuxuu kala diray guddiga khilaafaadka oo gudan waayey waajibaadka loo igmaday kadibna waxaa dhacday qori ku taag waxay dhaxashay in xabado la isku qabto wixi aan sugayna maahan waxaan filayna maahan 48 ka badan baan soo jeednaa annaga waa soo qaxnay dhib ma rabno waxaan sugayna farxad iyo doorasho iyo reenreen dowladdu waa qori isku dhiib kursigu maaha mid lagu waaro mid lasii fadhiya maahan waxay weeyaan in laga leexdo waddadii iyo hanaankii aan waddankan kusoo hagaynay 20 sano ugu dambeeya maahan waxaan idiin sheegayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaantood inta u sacabatumayso inuu dalkan dagaal ka dhaco dalkan meel fog baa laga keenay ha loo hoggaansanaado awaamiirta ra-iisul wasaaraha ha loo hoggaansanaado dastuurka yaana nalka burburinin sheekada hadda socota waxa weeyaan cadow ku cunay ama ku ciideeyey taasna maahan wax xal noo ah haweenka maanta halkan kusoo baxay ee qiiraysnaay waxaan dareemi karaa gabdhaha hadallada adag ku hadlay waxa ka keeni karo waxa weeyaan dhibka taabtay saacadihii ugu dambeeyey marka jidadkii nalka xirtay madka albaabadii naloo soo daatay gabdhuhu ma rabaan hoobiyo dambe iyo xaabad dambe inay dhawaqeeda maqlaan gabdhuhu waxay rabaan doorasho iyo masxarad maanta lagama filaynin in aysaan dhacdo waxaan rabaa hal talo inaan baaqo soo jeediyo madaxweynihii horeeto maxamed cabdulaahi farmaajo waxa weeyaan dadkan waa dadkii shalay taayirada ku gubaayey dadkan waa dadkii shalay ku taageersanaay markii lagu doortay isku soo bixi lagu sameeyey waad fahmi kartaa maanta ma ahayn in xabad lagu sii sugootiyo waxay ahayd maantay marxabeen iyo hees in laisku sugootiyo hadday aad soo laabanaysina sidoo kaleeto dagaal xal maahan xoogna waddankan qof qori caaradiisku mid ma lahan haddii la xoog laisku maamulaayo hortaajira joogi lahay waxaan rabaa inaan fariin adag uga diro madaxweynaha soomaaliya madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo baliiskan waan toow dadka oo kugu hagaayo waddooyinka qaldanna kal weeco ku soo laabo jidkaaga saxda aha musharax baa tahay musharaxnimadaada ku ekow ka jooji handadaada aada ku haysid ra-iisul wasaarahaaga ka jooji ciidamadan sida qaldan loo isticmaalayo waxaa la rabaa ciidamada xoogga dalku waa ciidamada difaacaya gabdhahan halkaa fadhiyo waa ciidamadii naga cadowga naga celi lahaa maahan ciidamadii aan ka carar lahayn maahan waxaan warkay kusoo gabagabaynayaa ha la taageero ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisa ahaa maya afgembi ha doorasho waxaan filaynaa doorasho dalku waa inuu doorasho aadaa dalku doorasho inuu aadaa waaye qof kasta hadduu dhuungaalka qaraar yahayna waa in la aqbalaa waxaa la rag abeesa kala goostay ninna mid cadmacaan ma qaadanin marka ragu abeesa kala goosteene qofna cadmacaan ma qaadanaye dagaalka nalka dhaafo doorasho ha la aado ra-iisul wasaare hawshiisa sii wato baaq kale waxaan u direynaa maamul goboleedada waa inay u hoggaansanaadaan awaamiirta nin walbaba waxa weeyaan dad iyo deegaan buu matalaa u nax dadkaaga u tur dadkaaga waxaa laidka rabaa madaxda maamul goboleedada iyo madaxda musharaxiintaba
in la miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, wixii qaldan anaga iska qabano, gabdhaheena aad noo yeertiin sidaas ay lagu xalin karaa. Xabad xal maahan, talood waxay tahay doorasho, doorasho, doorasho inaan aadno. Wabilaw tawfiiq, waan mahadsantahay. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 Tayo waa Telesom.